nabadoon kan cusub ee maanta lagu doortay deegaanka Timire ee ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Jawhar ayaa waxa uu ka soo jeedaa beesha Walamoy oo ka tirsan beelaha ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha dhexe waxaana nabadoonka cusub ay yeelatay beesha Walamoy lagu magacaabo Axmed Cabdi Muuse nabadoon alaale iyadoo doorashada nabadoonkani ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada iyo beelaha qaar ee dega degmada Jawhar ee gobolka Shabeellaha dhexe ugu horeen goobta ayaa waxaa lagu soo bandhigay mid ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonada ka soo qayb galay madasha lagu dooranayay nabadoonka cusub ee maanta ay yeelatay beesha Walamoy ma aha markii in la isku faano qabiilka wax oo markii jiram aha oo xaqina ma aha marka Alla subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri in akramakum kina oo karama badan inda Allah ila agtiisa oo idin ku karama badan adkhaakum kan idinku cabsida badan oo idinku dhoorsan oo Ilaahay ka baqa waaye intaan meeshan isugu timid Walamoy waaye waxay duuneysaa maanta nabadoon nabadoonkaas oo magaciisa la yiraahdo Axmeddey nabadoon Axmeddey alehlehle Walamoy nabadoonka waa ka dhintay nabadoona ka tali jiray nabadoonkii dhintay bedelkiisii waaye beesha Walamoy ayaa iskale inay duubato ahaq u leh sidaas daraaddeed waxaan sheegaynaa haddii aan nahay bahda beesha Walamoy in nabadoonkayna uu yahay nabadoon Axmed Aleelaale maantana xafladdan asaga tii oo mataqaana oo lagu ansixinayay ay tahay waxaanu leenahay marka hore mahad waa ka gaarto sababta waxay tahay waxaan ogaahay waxa uu soo qabtay maanta halkaan waxaan joognaa xafladdiisi waa beesha Walamoy waa dad walaala oon dirisnahay oon ehelnahay oo wax walba naga dhexeeyaana waxaanu leenahay nabadoon Aleelaale wax badanaad soo qabatay maantana waxaan joognaa haddii Ilaahay raado hawshaadi Ilaahay ha kula garab galo bulshada anagoo ah Walamoy guud ah in aan doorano nabadoon guud Walamoy maadaama uu dhintay nabadoonkii hore oo loo yaqaan Xaaji Maxamed Muude maantana halkan waxaan kula dhawaaqaynaa Maxamed Cabdi Muuse Aleele nabadoon Aleele halkan maanta kula dhawaaqaynaa anagoo mideysan ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Cabdi Muuse Alaale ahna nabadoon cusub ee maanta ay yeelatay beesha Walamoy oo ka mid ah beelaha ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha dhexe ayadoo macnaha maanta loo fidiyo nabadoon beesha Walamoy ay leedahay maadaama oo nabadoonkii hore oo beesha Walamoy oo ka dhintay anaga afhayeenkiisa ah jiray dhowr iyo labaatan sano macnaha afhayeen aan ka ajir beesha Walamoy ma aha nabadoon cusub oo maanta la doorayo waxa ay boor jafid waaye ene atkeen waaye maayna nin la ogsoon yahay waaye qabaailka gobolkaan la degan Soomaaliweynta gobolkaan la degan nima aqoonsi wax tarkiisa iyo wax qabadkiisa ah maayna ma aha nin maanta la soo caleema saaray oo la soo cusbeynayo meeye waxa waa laakiin beesha ayaa loo baahan yahay maadaama oo ninkii dhintay ninkaas maxaa la dhigi jiray nabadoonkaas nabadoon Xaaji Maxamed Muude Xaaji Kharoofo anigu waxa la leeyahay Axmed Cabdi Muuse Aleele aan isteeg Aleele waaye marka beesheegu waxay garatay in maanta macnaha booskii aan u soo buuxiyo magaca nabadoonka ay macnaha i aqoonsadaan maadaama oo ay afhayeenka waxaan u gudbay wiji kalaanta oo ilaahay nabadoonnimo afhayeenka waxa gud af nabadoonnimo u gudbay waxaan jecelahay Soomaalida halkaan joogto oo maanta ku nool ay hal gacan ay ahaadaan maayn ay iga noqonin nabadoon qabiilkiis leema loo jooji nabadoon waxaan ahay oo bulsho weyn waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed ma ihi nabadoon maanta Walamoy ay leedahay ma ihi nabadoon Soomaaliyeed aan ahay Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun Star TV magaalada Jawhar